waxaan u balan qaadeynaa cid walba oo xabad caawa wax ku noqoto in mas'uuliyadeedu asaga dusha saaran doon hadii aad koonaha magaalada kirida kooneeda kala qof shacab ah wax ku wax yeelowo waxaan kugu eedeyn doonaa in adiga mas'uul ka tahay marka adigi loo baahnaa inaad dhaliso farxadda iyo dabaaldegaas in xabad aad kibir u riday qof Soomaaliyeed korkiisa ku dhacda waxaan aqbali karna maaha mana ka yeelayno maxkamad iyo meesha u dambaysana kula tiksanayna insha Allah waxa mar labaad idin sheegay mamnuuc inay tahay in xabad bila macna leh inaan ugu warbixino guud ahaan xaaladda dabaaldegga 1 Luulyo oo dhammaan ciidamada qalabka sida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay u diyaar garoobeen sugidda amniga iyo ka qayb qaadashada dabaaldegga 1 Luulyo ayadoo taa lagu gudu jiraa taliska guud ahaan laamaha amniga dalka waxay fariin adag u diri doonaan dadka caadeystay inay xilliyada calansaarka oo saqda dhexe ay iska ridaan xabadaha mar labaad ku celinaynaa 26 Juun waa jeedinay waxaan soo qabanay ilaa iyo dad 10 ku dhaweeyay sanyaal ay xabadaha siriday oo gacanta xirlaalinta aan ku wareejinay oo maanta uu ina laga oo joogo xirlaaliyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida waxaan rabnaa bulshada Soomaaliyeed anaga qofka bini'aadanka kulama shubi karna gacanta waxaan rabnaa inaan u sheegno laakiin ummada Soomaaliyeed way dhibaysaa ay ka daa xabada warka dambeeya ma jiro warka dambeeya ma jiro qof walba haduu askari yahay haduu qof shacab yahay haduu yahay macuusley yahay iyo haduu nooc kasta yahayba waxaan fariin labaad oo adag ugu direynaa in xilliyada dabaaldegga aan la ridi karin xabad sharci darro ah xabad sharci darro ah lama ridi karo dhammaan laamaha amnigana waxay amar buuxa u qabaan qofkii xabad sharci darro ah rido goobta uu joogo in lagu soo qabto eedaysanayaashan horey aan u soo qabanay ee maanta xukunkoodii uu dhacay oo aan ku wareejinay xirlaalinta ayaga la sii falgali doona laakiin haddana waxaan ka maarmi weynay bulshada in inteeda wax garanaysa aan dib ugu celin hadalka kooda Luulyo waa caawa waa habeenkii midnimada iyo xurnimada ay qaateen gobolada Koonfureed ummada Soomaaliyeed halkii aad u dabaaldegaysay inay xuroobeen adigu ha dhibaateynin dhibaata ugu sugan inaad xabad aad u riday kor ay ku soo laabatay bulshada Soomaaliyeed dhibaateyso cid kasta oo isku dayda inay amarka inta jibisa xabad ridana waxaan u ballan qaadeynaa cid walba oo xabad caawa wax ku noqota in mas'uuliyadeedu asaga dusha saaran doono asaga mas'uuliyadaas dusha loo saari doono hadday dhimatay hadday dhaawacantana ay korkiisa tahay sababtoo ah ciidamada qalabka sida guud ahaan waa lagaaga digay waa lagu sheegay guud ahaan gobolada dalka looguma dabaaldegaa in hooyo Soomaaliyeed sokor qabta laga nixiyo xabad laga agrido uma dabaaldegayn inuu aabba Soomaaliyeed dhiikar qabaa uu dhiikarka kaga naxo xabad dushiisa laga riday waxaan leenahay bulshada Soomaaliyeed inta aqliga u saaxiibka ah waxaan ka codsanaynaa inay nagala shaqeeyaan inay laamaha amniga ku soo wargeliyaan shaqsi kasta oo xabad rida goobta doon ha ka rida soo qaba kuma liini keliya noo farmuuqa waxaana tiraahdaa shaqsigaasa riday meeshaasuna ka riday waxaana ka qaadi doonaa talaabo ku habboon insha Allah waxaan rabaa inaan uga digo dadka u diyaar garooba inay xabad ridaan xabada rido haddii aad koonaha magaalada kirida kooneeda kala qof shacab ah wax ku wax yeelowo waxaan kugu eedeyn doonaa inaad adiga mas'uul ka tahay adigaana dusha saara doona mas'uuliyadeed mana u istaageyno inaan amarkan dib dambe loo beeniyo oo qof Soomaaliyeed rido war xabadaha walaalkaaga dhibaateynaya ama hooyada Soomaaliyeed iyo cuniga Soomaaliyeed ama aabaha xanuunsan dhibaateynaya kadaan ku leenahay haddaad ka deyn weysan insha Allah sharcigan ku qabasiin doonaa taliska ciidanka booliska Soomaaliya dhammaan talisyada laamaha amniga inaba sugidda iyo militarigaba waraaqaa la wadaagnay sharcigaas waa isla qabnaa askari ka tirsan ciidamada qalabka sira ma ridi karo xabad sharci darro ah oo uu ku sheegaa inuu u dabaaldegayo xorriyadda xorriyadda dadka aan u dhalinay ee aan rabno inay u dabaaldegaan waxaan rabnaa ayagoo maskaxdooda cabsi ku jirin baqdin ku jirin inay dabaaldegaan marka adigii loo baahnaa inaad dhaliso farxadda iyo dabaaldegaas ina xabad aad kibir u riday qof Soomaaliyeed korkiisa ku dhacda waxaan aqbali karna maaha mana ka yeelayno maxkamad iyo meesha u dambaysana kula tiksanayna insha Allah waxaan diyaar u nahay kuwii hore la soo qabtayna xilaliyaha guuda ka warbixi doona insha Allah asaga ku soo dhaweynaya laakiin anaga afka ciidamada qalabka sida anoo ku hadlaya cid alla ciddii xabad bilaa sharci darro ah rida waxaan ka qaadaynaa talaabatan ugu adag ay ciidamada qalabka sida ka qaadaan
شخصي كوعد قدبي شروع ذا قرنك وأنا مهت سنتين عاو سقط ده حمركيته وحاسوق ليس كود لوليو ومالنتي أي حروبين قبل هذا كونفرد الصومالي إسلام كان المديي أي مدوبين لبعض قبل وقوي كونفر ومالنتي حرية الصومالية سد درته وحام ممنوع إن حبضوا بلا معنى على هذو هذو اللي دبلدك بنوردينا هذا كور ندقني واقبي حنا وامد ما أنت لو سوق بتأذي إيه سناش معكال شر لو قبي وعند دين شجع يا وحام ممنوع حبض بلا معنى إلا هذو تاسب نفط بني آدم كأيوه عافمات كيس وح يلي كرتا سد أتكور قبطان هبين كده ويدي لحي لبعتن كجون واحد على حبضوا معنى الدراء وحال لو سو خري سغالين دد با wax ku wax yeloobay sagaalkiin in xabsiga dhaxa loo gudbiyay maanta waa idin ka arkay warqadii xabsi gudbinta kalsirsooni waa kana meel fahamtaan halkayga sida darted waxa mar labaad idin sheegay mamnuuc inay tahay in xabad bila macna la rido xabad bila macna marka la tii shaqo ku dhacayso oo qof dambiila dhibaato geysanaya lagu qabanayo ma ahan taas waa taas shakhsi waa laakiin midda guud oo magaalada baldega loo ridaa leeyahay taasi waa mamnuuc sidaa darteed ummada Soomaaliyeed waxaan uga digaynaa waxaan ku waaninaynaa inay hadda kadib ka fiirsadaan ciidamadu inay xabad ridaan idoo ogeysiyo qodobada lagu eedeeyay sagaalkii nin ee ku xad gudbay digniintii hore loo baxshay waa xeerka nabadgelyada guud ordinament public secrecy ama public order law qodobka 72 iyo 34 sidaa ula socda kani waa premier wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeego meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga premier bank la soo degmaanta oo ku maare kuna hormari noloshaada dhaqaale premier wallet